madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo loo maleynayo in hadalkan uu qayb uu ka yahay u adeegsigiisa barnaamijkiisii ku saabsan ololaha doorashada ayaa waxa uu sheegay in Osama bin Laden, hogaamiyihii ururka Al-Qaacida ee xilligii madaxweynahayii dalka Mareykanka Barack Obama la dilay, uu shaacinayo hadda in uu nool yahay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay in Osama bin Laden uu yahay weli qof nool, aynasan jirin ciidan Mareykan ah oo hogaamiyahaasi iyagu toogtay, taasi oo muran weyna ka dhex dhicisay siyaasiyiinta dalkaasi Mareykanka. Barta uu soo dhigay Trump ayaa waxaa la sheegay in ay arrintaasi si weyn ay dad badana ay u caragelisay aragtidiisa ku saabsan hadalka hadda ka soo jiray. U dhaqdhaqaaqayaal iyagu sawiro soo dhigayay barahoodii Twitter-ka ayaa waxa uu ama ay ku sheegayeen in hadalka Trump uu ka soo yiray ay tahay mid uu la danleeyahay inuu u adeegsado dagaalka loolanka doorashada ee Joe Biden uu kula jiro. Waxaa ka jawaabay Robert O'Neill oo isagu xubin ka ahaa ciidankii SEAL Team 6, kaasi oo iyagu toogtay Osama bin Laden. Si jeesjeesa ayaa waxa uu ugu yiray, ma waxaan dilnay Osama bin Johnson. Waxa uu la hadlay kanalka CNN-ka ee laga leeyahay dalkaasi Mareykanka. Waxa uu sheegay dadka badankooda waxaa suurtagal ah in ay rumaysaan hadalka tooska ee ka soo yeeraya madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Arrintaasi oo ka dhigi karta, ayuu yiri, inay keento khatar dhinaca siyaasadda ah. O'Neill oo wareysiga sii wada waxa uu shaaca uu ka qaaday in aysan jirin shaqsi hadda rumaysan kara waxa uu Trump uu ka hadlayo oo dhowr sano ah laga soo wareegay, balse waxa uu sheegay inay jiraan shaqsiyaad ku tirinaya hadalka Trump mid muqadas ah oo aanan been ahayn. O'Neill waxa uu sidoo kale wareysiga uu siiyay CNN-ka uu ku sheegay Trump inuusan ogeyn waxyaabaha hadalka ah ee uu soo dhigayo baraha Twitter-ka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in arrintani ay mar hore ay soo bandhigeen iyaga oo sawiro wata, ayna la wadaageen wakaaladda sirta ee CIA-da ee dalkaasi Mareykanka.